waxaan u malayninan dadka dibadaha tagay baa insha allahu ka joog ka faa'iideysan doona, xataa kuwa Kenya jooga, kuwa Afrikada kale jooga. Wakaas geedka wuxuu la dagaalamaa xubna xanuunka, wuxuu dawo rasmi ah u yahay roomatisimka, waxa loo yaqaano ama iyo naqraska iyo waxyaalahan. Ha, geedkan marka saddex tilmaamood baan rabnaa inaan bixinno oo dad khaas aan rabno inay ka faa'iideystaan. Baryahan dambe cabashadii baa ku badatay maalintii ragga iyo dumarkiiba, raggii oo ka sheeganaya xaggii ragannimaday iyo dadkii oo ka sheeganaya inta badan xubna xanuunka iyo lafa xanuunka iyo dad badan oo ka sheeganaya waxa weeyaan dacfi xagga binyada ah. Geedkan marka isaga ah siyaalaha ugu fiican ee loo isticmaalo saddexda arrimood markaad rabto inaad la dagaalanto, intaas in la eg. بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما أنت وحان ربنا إنا نسوقد بالنهد دو إلهي كرالي النقض سيدي عادد إنو أهيد قدار قدارها مهم كأهو صحة بني آدم كعافمات كودا مركز سيدي اللو تلقى لي اللو قاتو مهم أه bulshada soomaaliyeedna aynan aqoonin oo inta badan ka maqan laakiin muhiim ah oon doonayna inay abuurtaan oo waddankooda ku beertaan oo ay ka faa'iideystaan ayaan muxuu ahaa doonaynaa inaan soo bandhigno. Geedkaas isaga ah waxaa la yidhaahdaa helion, af carabiga waxaa lagu yidhaahdaa helion, af ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa Asparagus. Asparagus geedkaas isaga ah waa geed qiimo badan. Waxaan u malayninan dadka dibadaha tagay baa insha allahu ka joog ka faa'iideysan doona, xataa kuwa Kenya jooga, kuwa Afrikada kale jooga. Wakaas geedka waa qoyaanka iyo kariskaba waa lagu cunaya, qoyaanka iyo kariska intaba waa lagu cunaya. Waa u jeedaan waqti baana ii haynin mooyeen, hadda intaan dhaqdo ayaan hortiina qarjam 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 kaga siin lahaa. Geedkan isaga ah wuxuu ka mid yahay geedaha qiimaha badan oo si walba aad u cuni kartid oo ku anfacaya ayaayuu ka mid yahay. Marka kolkii la karinhayo intii la jarjaro oo si fiican loo dhaqo oo la jarjaro la yaryareeyo, maraqa markaa dabka ka qaadaysa shab lagu siin sida barookariga noocyadiisii qarnabiidka oo ayagana duruusteena soo socota aan ku qaadan doono insha allahu tacaala. Hadda dukaan baan dhex fadhiyaa mooyeen, haddaan xaafad joogi lahaa isku walba sida loo kariyo xitaa waan isugu kindari lahaa, sababtay tahay koognimada aniga waxba iga baxsan oo waxoogaa waan aqaanaa dadka iska maaragtay ma yihi maaragtay kawaan baan aqaaniga xoolaha sida loo qalaan aqaanaa, raashinka sida loo kariyaan aqaanaa. Weliba waxaan ku ahay xagga raashin karinta soomaalida gabdhaheeda way necab yihiinin oo waxay dhahaan waa qodqoday dhahaan, maxay dhahaan, maxay dhihi jireen ninku markuu raashinka la kariyo, haa qodqoday iyo waxbay u yaqaanaan. Marka hadda dhaqanka soomaalida iska inkaaran mooyeen, runtii waa laidin tusin lahaa sida loo kariyo markii la rabo inaan maaragtay fawaa'iddiisa meesha laga qaadin. Maraq yar baa shab lagu siistaa, gaar ahaan maraqa geela, maraqa kalluunka iyo maraqa idaha, sabeenaha aan curanin maraqooda iyo wananka yaryar ee weli muxuu ahaa aan muxuu ahaa qaan gaadhin wanku, hadduu muxuu ahaa isagoon tunayn uu muxuu ahaa idaha uu muxuu ahaa asooliyo loo hilibkiisa ma fiicno, waa laga fiican yahay. Marka wananka yaryar ee lixda bilood iyo jira een weli maaragtay wax riminin iyo sabeenaha aan curanin ama laxda aan adi weli dhalin, laxda aan weli dhahdee mandhalaysta oon dhalin nafteeda ee wax dhiba ma jiro. Waxyaalaha idaha iyo dhaylada ah iyo sararta geela ama lafaha geela maraqooda ama kalluunka, gaar ahaan markii lagu kariyo kalluunka madow madaxiisa, dad badan oo maaragtay waxay anfacayaan saddexdaa qaybood markii lagu kariyo, dad badan bay anfacayaan. Insha allahu tacaala waan u tegi doonaa dadkaas iyo siday ugu fiican yihiin geedkii. Marka wakaas helionkii baa loo yaqaanaa ingiriiskan, asparagus baa la yidhaahdaa. Geedkan fawaa'idda ku jirta boqolkiisa garaam
macaadintii jirka bini'aadamku u baahnaa oo dhan baa ku jira. Waxaa ku jira biyo, waxaa ku jira taaqa, waxaa ku jira brotiin, waxaa ku jira dufan, karbohaydraatka waxa la yiraahdo, waxa loo yaqaano baalka iyo buunshaha oo alyaafta la yiraahdo. Waxaa kaloo ku jira calcium iyo xadiid iyo magnesium iyo fosfoor iyo potassium iyo sodium iyo zinki. Vitaminadii oo dhan ayagana waa isugu tageen, bal waxaan dhihi karaa vitaminadii oo dhan waa isugu aruureen kulligood. Xataa tiidhiig joojinta ee vitamin K waxa weeyaan waa ku jirtaa. Marka geedkan isagana waxaa kaloo macaadinta kale ku jirta, waxaa ka mid oo iyaduna naadirka nuxaaska iyo waxaa weeyaan magnes iyo selenium. Selenium iyaguna waa u tegi doonaa midnida aan u baran doonaa. B oo dhan way ku aruursan tahay, C kulligood waa ku jiraan. Vitaminadii oo dhan waa isugu tageen, vitamin A, vitamin E. marka ku walbana meesha uu fiican tahay waad u tegi doonaa. Waxaa kaloo ka buuxa amino acidkii oo dhan, intii maxay ahayd noocyadii oo dhan, asaasigii kheyran asaasigii oo dhan way isugu tageen geedkan. Marka isaga ah fawaa'idda uu leeyahay oo ugu sii muhiimsan ayaan hal mar wax yar baan ka tilmaamaynaa. Haddii mar la yidhi macaadintii oo dhan baa ku jirta iyo vitaminadii oo dhan, amino acidka waxa loo yaqaano oo dhan baa ku jira, haddaynu nidhi waa cunno dhammaystiran weeye, waa qido dhammaystiran. Keliya waxaad ku waayi kartaa inaad kariso ood aada u kariso, laakiin markii aad maraq aad dabka ka qaadayso shab ku siiso ama markaad isaga oo sidan u qoyan aad cunto, wax ku dhaafayaa ma jiro weeye, wax ku dhaafayaa ma jiro. Fawaa'idda geedkan marka uu leeyahay waxaa ka mid a jidhkuu dhisaa biniaadamka, wuxuu la dagaalam ka hortagaa cudurrada, wuxuu jidhka ka saaraa cudurrada oo ku jira oo dhan, wuxuu cirka mariyaa qofka awooddiisa iyo taaqadiisa iyo enerjiga uu qofku ku shaqaynayo maalinkii oo danihiisa khaaska iyo midda caamkaaba uu ku gudanayo. Fawaa'idda kale celaajiga ahee la baaray ee sida cilmiga a loo hagaajiyey wuxuu aad ugu wanaagsan yahay waxa loo yaqaano xididada xidhxidhma oo tashanujaadka waxa la yidhaahdo, ee dadka wadna dhaca leh, ee dadka maaragtay qalayka ka qaba maqaarka noocyadiisa, dadka ka jiran cunaha iyo dhuunta iyo qasabaadka alhawaa'iya waxa la yidhaahdo, wuxuu la dagaalamaa oo cilaaj u yahay imsaaga ama fadhiga waxa la yidhaahdo, wuxuu ilaaliyaa si dhammaystiran. Waxa uu ilaaliya uu ka mid yahay beerka ayuu ka mid yahay iyo kelyaha. Wuxuu aada ula dagaalamaa waxa loo yaqaana xanuunka ama qandhada waxa la yidhaahdo. Wuxuu aada u badiyaa kaadida, wuxuu aada u dejiyaa neerfaha, wuxuu aada u hagaajiyaa wadnaha siduu u shaqayn lahaa. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid a sunta oo dhan qofka wuxuu leeyahay sida sanjabiisha oo kale u shaqeeyaa. Haddii qofka ay jirkiisa sun ku jirto oo uu asaga cuno, waxa weeyaan beerkii buu ka celin hayaa. Fawaa'idda kale uu leeyahay maanta bulshadu aadka ugu baahan tahay waxaa ka mid a inuu hagaajinayo kaadi mareenka oo dhan, quruuraxa kelyaha gala, bannaanku usoo tuuraya qofku si intidaam ah oo nadaamsan markuu u qaato, una si cashwaayi aho iska almuruqaatiya unan u qaadanin. Fawaa'idda kale uu leeyahay yacna kaadi mareenka oo dhan buu hagaajinayaa. Fawaa'idda kale uu leeyahay wuxuu la dagaalamaa waxa la yidhahdo qufaca qalalan, wuxuu la dagaalamaa xubna xanuunka, wuxuu dawo rasmi a u yahay roobatisimka waxa loo yaqaano ama iyo naqraska iyo waxyaalahan ee dhibka badan, wuxuu aada ugu fiican yahay calool dheefshiid xumada, wuxuu aada u hagaajiyaa waxa weeyaan siday u shaqayn lahayd caloosha, wuxuu la dagaalamaa maqaarka cudurrada ku dhaca yacna basharada, nadaarada basharada, wuxuu soo celiyaa tintii iyo maqaa iyo waxa weeyaan iftiinkii iyo dhallinyaranimadii ay lahayd maaragtay maqaarku ayuu dib u soo celinhayaa. Wuxuu aada ula dagaalamaa waxa loo yaqaano stareska ama qofka maaragtay isla hadalka iyo dadkaasuu la dagaalamaa. Wuxuu aada u wanaajiyaa oo u maaragtay dawo ugu yahay waa antibiotic najaraala sidii toontii oo kale wey. Daraasaad cusub oo lagu sameeyey 2005-kii waxaa la ogaaday inuu aada u furfuro shucayraad waxa la yidhaahdo judraan ilawciya shucayriya addaqiiqa, xididada yaryar ee shucayraadka ee dhiigga qaada ee gudaha meel walba iyo kor iyo ku jira oo dhan ayuu waxa weeyaan furfurahaya. Wuxuu la dagaalamaa xanuunka dhiigga gabdhaha ku dhaca, wuxuu dhulka geeyaa ama wuxuu la dagaalamaa oo fiijiyaa oo kabaha u geliyaa dacful jinsiga waxa la yidhaahdo, hoos ugu dhaca raganimada markay ninka hoos uga dhacdo oo aynan si cudwi ahayn ay si guud ay tahay. Wuxuu la dagaalamaa oo kale iyadana waxa loo yaqaano dhiig yarida ayuu la dagaalamaa, oo qofkii cuna waxa weeyaan waxaa ka buuxa xadiidkii iyo alaabtii. Wuxuu dawo u yahay waxa loo yaqaano lugo qalqalooca iyo dadkiina calcium iyo fosfoor baa ka buuxa.
wuxuu aad ula dagaalamaa isagana oo kor u qaada si xoog leh waxa loo yaqaano dhiiga cad, wuxuu ka hortagaa ama la dagaalamaa isagana waxa loo yaqaano saratanka ama kansarka ayuu la dagaalamaa. Fawaa'idiisa ma soo koobi karno, wax la soo gaabayana idinka ayaa doorateen. Geedkan wuxuu astaahilay in 4 darsi iyo 5 darsi laga bixiyo, laakiin idinkaa doorateen in lasoo duuduubo oo waxa weeye la isku soo sameeyo form yunzacuun laga dhigo. Marka intaasaan ku soo gabagabaynaynaa taxdiiraadkiisa iyo geedkan wax oo muxuu ahaa taxdiiraadka uu leeyahay iyo cidda aan loo ogolayn oo marka aan loo ogolayn dadka operationka ka galay wadnaha ka qaba oo la operationay, dadka kelyaha laga dhaqayo, labadaasba waa inay dhakhtarkooda ay u tagaan si kasta oo ay u cunahayaan ama ha qoyanaada ama maraq ha lagu kariyo. Labada qolo, qofka kelyaha laga dhaqo iyo qofka operationka ka galay wadnaha laga operationay, waa inay dhakhtar ka qaataan hawsha si daqiiqa u garanaya. Ha geedkan marka saddex tilmaamood baan rabnaa inaan bixinno oo dad khaasa aan rabno inay ka faa'iidaystaan. Baryahan dambe cabashadii baa ku badatay maalintii ragga iyo dumarkiiba, raggii oo ka sheeganaya xaggii ragannimadii iyo dadkii oo ka sheeganaya inta badan xubno xanuunka iyo laf xanuunka iyo dad badan oo ka sheeganaya waxa weeyaan dacfi xagga binyada ah. Geedkan marka isaga ah siyaalaha ugu fiican ee loo isticmaalo saddexda arrimood markaad rabto inaad la dagaalanto, intaas in la'eg, intaa in la'eg inaad dhaqdo oo jarjarto, markaad jarjarto inaad sidiisa ku cunto, fawaa'iddaas oo dhan waad helaysaa. Waxaad heli kartaa oo kale intaad dhaqdo oo jarjarto baalka la yidhahdo kalluunka madow madaxiisa inaad ku karsato markuu karo uu bislaanayo, dabka ka qaadi rabto inaad 2 daqiiqo ka hor ku darto, maraq lafaha geela iyo sararta geela markaad kariso isagana inaad ku darto markaad dabka ka qaadayso asagood aad u yaryaraysay, iyo sabeen aan curanin oo ida ah ama wan aan weli idaha boodin, ayagana hilibkooda intaad kariso markaad dabka ka qaadayso aad ku darto. Saddexdaa waqti, saddexdaa cilladood, saddexdaa arrimood ayuu faa'iido u leeyahay. Dhammaan taranka wixii ku saabsan naqsiga xagga ragga kaga imaada noolaha, haweenka waxaa kaga imaada xagga ukunta, xagga dacfiga ragannimada, xagga buruudada dumarka ku timaada, muxuu ahaa lafa xanuunka iyo waxa weeyaan xubno xanuunka iyo dhismaha jirka iyo hagaaji ka hortagga cudurrada iyo daweyntooda, iyo waxa weeyaan dacfiga caamka ah iyo nugeylka caamka ah la dagaalankiisa. Dariiqooyinkaasaa loo isticmaalayaa. Wixii aan ku gabay naftayda shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan nasibayna laa xawla lii walaa quwa wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi as-sabiil. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.